halkani waa TAR TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeena wax weydiin ogaal ka sheegna. Qodobada wariye oo aan idinka hayno arreedag waxa ugu dooroon danaakilada oo guulo ka sheegatay dagaalka Ethiopia iyo TPLF oo la go'doomiyay Mareykanka oo go'a u kala tuuraya ilmo Diyaano iyo Siciidani Suudaan iyo Ethiopia oo mar kale qabshaash xumo ka dhex dhacday bugaanbugta beesha Yurub oo Itaal soo biday Canada oo dhiig la socon waa ah xaalka Soomaali galbeed ayaa maraya looda soo horo saca hebel ciniq ciidanka daraawiishta Puntland oo u goosmay shahaado la dirirka BSF Mustafa Cabsir oo ka carraabay Hargeysa iyo wuxuu la guriyay noqday iyo ciidamo marya calas ah oo lagu soo tababaray Puntland oo ka soo degay magaalada Buuhoole wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaan idin haynaa ku soo dhawaada barnaamijkeena. Sariiflaha cawd ee gadgadiya shilimada caanteynada bawladaha dhururida iyo dhaxdaloosha meel caleen laho oo ciirku helaa cuud lagu dhaqaa sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sariif caanbaxo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo cawd bay bulshadu ku caloolsan tahay. Ciidanka qoomka danaagisha ee garabka siinaya ciidamada huwantaaya dalka Ethiopia ayaa sheegtay inay guulo la xaaday ay ka gaareen diriirtii ay kula galeen furinta hore ee gaarayucunta TPLF kaas kuwaasoo rasaas halka ka soo qubaya. Waxay sheegeen inay dabada kaga dhaceen oo ay cagta u saareen fallaagada diyo mooska soo jebisay balse iminka kabaha lagu aasay lana fiirsanayo. Korneelada danaagisha ayaa intaa ku daray inay u qeynshaarteen inay TPLF ka hudiyaan dhulka ay kaga sugan tahay ee deegaanka Amaarada maadaama ay hore uga hireen inay cag soo dhigaan ciidooda. Sidoo kale askarta Ethiopia ayaa iyaguna sheegay inay geestooda libin kale hoydeen dagaaladii shalay la isku haleelay iyadoo la raxaanshubayo in wiilashii Tigreega horboodi jiray ay hadda jarta ku xun tahay sidoo kalena uu gebi ku ciiray. Ciidamada Ethiopia waxay sheegeen waa iyaga iyaalahooda inay TPLF ka qabsadeen dhul badan oo kolkii hore ay si islihiya isu siisay iskana bahardaadsadeen. Dhulkaasi oo u badan deegaanka Amaarada ayay ciidanka Ethiopia sheegeen inay kala wareegeen fallaagada TPLF iyagoo weliba aad u xajisay dhabaha halbowlaha ee mayl oo kolkii hore ay Tigreegu maageen sidoo kalena jarka uga lulatay inay maradhaamaan. Dhabaha mayl ayaa ah barta isku gunuda dalalka Ethiopia iyo Djibouti waana halka ay soo maraan 900 kabadhayaasha Ethiopia u caynsan iyo guud ahaan waxa Ethiopia lagu habo ee ka soo dega Djibouti. Waabta isgaarsiinta Ethiopia ayaa iyaduna sheegtay inay ciidanka federaalku hanteen deegaanka Burqa ee buuraha iyo qowyada waxaa la bitinayaa in aan habeenkii xalay la kala hoyan oo baaruud socotay iyadoo dhabanka kale miray tiyo magaalooyin badan laga maato baxay. Waxaa la wariinayaa in la maqlaayay dayanka madaafiicda goobta iyo duryanka rasaasta hilaacaysa ee labada cor isdhaafsanayaa. Ciidamada dowladda oo kolkii hore ay ka jiiftay ayaa la sheegay inay hadda yuhuuntoodu kor u soo hinqatay oo ay ku dhiiradeen inay wax iska dhiciyaan. Askarta jiidda hore oo la leeyahay waxaa horbooda Yaabi Axmed ayaa dirirta ka wada saddex aag oo mid yahay buuraleyda siiba dhanka maqale ku toosan oo ay maagan yihiin inay kala jaraan deegaanka Amaarada iyo Tigreega si Tigreegu u waayaan baa la yidhi meel ay u soo marto dhuuni kowl gasiin biyo baad bir iyo baaruudda. Waxaa la xaqiijiyay in TPLF uu xaalku ku xumaaday iyadoo khabar wacashada Yaabi Axmed sameeyay ay ku noqotay nabar aan la filaynin. Ugu dambeyn daawada la wada jirayba waxaa la sheegayaa in xataa warfidiyaankii kolkii hore TPLF buunbuunin jiray ay afka juuqda gabeen oo towdhadii ay raxaanshuban jireen ay gaabisay maadaama ay iska soo gudhay. Haddii aynu u furiyo foodayno xaggan iyo daan waqooyi ama ay ku soo oodanto tan la hiifo ee la haaraamo ayaa waxaa la sheegayaa in goor haariban ah ama dhidar socoya ay wax u fididiimisay dowladda Canada xaggan iyo daanbari. Waxay sheegeen in aanu socodkoodu fiicnayn. Waxay sheegeen in qajajaha iyo qabowga dayreed u xanibay. Waxay sheegeen inay hayaanka ku ekeeyeen meel geedigeedu dheer yahay. Waxay sheegeen inay u jeedaan jidkii geerida. Dowladda Canada waxay sheegtay inay markay eegtay moorada ama faalka uu minka u soo baxay noqday garbaraar. Waxay sheegeen inay mooradu cakiran tahay waayo waa maruu cuqla u baxay waa maruu manyaluu qadi u baxday. Waa maruu u baxay madaxweyne, waa maruu u baxay dariiq, waa maruu u baxay misubagle, waa maruu u baxay bayaad, waa maruu u baxay ximre, iyo maruu u baxay garbaraar. Waxay sheegtay xukuumadda Canada inay ka niyad jabsan yihiin waxa loogu yeedhay iyo gurmadka la soo biday.
وحين تاكو درتين غيلو دون كوغا يمي مغالا مدحا دالكا يوكرينيا كييف او غالا تورايو يدو للي يا كاكا عاي غوالي دا فولاي يا غلاي غلاي arimaani fadhiga ka soo kiciyay dawladaha Kanada Talyaaniga Sweden iyo Buganbuugta Beesha Yurub ayaa la sheegay inay tahay ama ay u faydan yihiin ba ama u fakiiran yihiin kulaymeed aasidna ay tahay inay meel uun kaga aadaan dagaalka anina qeydka u dhaxeeya Ethiopia iyo Sudan militaryga Khartoum ayaa sheegay inay qaboonadii saaka lagu soo ekeeyay weerar gaadmo ah oo ay soo qaadeen ciidamada federaalka Ethiopia weerar hankaagan ayay Suudaan bitisay inay ka dhaceen gobolka Qadaarif gaar ahaan deegaanka Alfashqa oo kulaala seerimada Suudaan iyo Ethiopia. Waxay Suudaan sheegtay in lagu soo kediyay ciidankeeda oo warmooga kadibna rasaas loo nacay iyadoo qaarna la isu la geliyay qaarna la qoomay oo la cawray. Suudaan may cayimin tirada dhabta ah ee askarteeda dhaawacantay ama iilkaba loo walwaalay hase yeeshee war ay heshay karshinta. Wararka maacuudise Reuters ayaa sheegtay in lix askar lagu dilay weerarkaasi ay ciidanka gaadaha ay geysteen. Waxaa la sheegay in kolkii weerarku dhacay oo hirtii waaberi ahayd la maqlaayay hugunka baaruuda iyo qoryaha darandooriga u dhaca. Waxaa la sheegay in aan dagaalku amin sidaa u sii daba dheeraad sii soconin maadaama oo dhanka weerarka soo ekeeyay xabashidu aanay ugu talagelin in dagaalku noqdo mid sii baaha. Gobolkan dagaalku ka dhacay Alfashqa ayaa ah dhulbeereed carrasan oo ay xayiigtiisa sheegato Suudaan balse muddo badan ay iska manaafacaasanaysay Ethiopia. Waxaa la sheegay in guugan bilowgiisii ay Suudaan qabsatay inta badan dhulkan oo ay sheegtay inuu ahaa amaano iyo deedal. Dhinaca kale dowladda Ethiopia ayaan iyadu aqoonsanayn sheegashada Suudaan ee dhulkan iyadoo taasina aloostay in fiintu dhex mirato labada dowladood. Dadka siyaasadda iyo xasaradaha hunaafada ayaa sheegaya in haddii Suudaan iyo Ethiopia eega dagaal isugu soo baxaan la og yahay ta wax ku waayaysa oo noqonaysa adi sababa maadaama oo Ethiopia ay tahay mid maanta kala taala oo la tabaalaysan dagaalo gudaheeda ka ololaya. Dhinaca Puntland xaalka gobolka bari ayaa weli jooga meel allow sahal ah iyadoo ay birta isu afaysanayaan laba col oo isdul cawsanaya gaaska shahaada la dirirka loo yaqaano ee BSF ayaa isku fidiyay badi magaalada Boosaaso sida aga gedeka dahaamaha baasiinka iyo waliba dhammaan iridaha ama iilinka magaalada laga galo. Waxaa magaalada ku qulqulaya baa la yiri ciidamada Puntland ee daraawiista loo yaqaano kuwaasoo u toogahaya inay bacaraariyaan ama doonaya inay gacan wax kaga wanaajiyaan nimanka amarkiisa diiday ee ilma Diyaano. Waxaase la sheegayaa in ciidamadii daraawiishta ay ku dhici waayeen inay la dagaalamaan nimanka tababarka Huudka iyo habaarka ku qaba ee shahaado la dirirka kuwaas oo wax taarto Mareykanku. Waxay taasi keentay baa la yiri in dar ka mid ah ciidamada daraawiishtu isu xulumaan dhankaas iyo BSF iyagoo sheegaya inayba ku biireen. Wararka ayaa sheegaya in goosan ciidamo ah oo daraawiishta Puntland ah ay isu dhigeen docda wiilasha la holin waayay. Waxaa la sheegayaa in taliska Africom uu maagan yahay inuu soo gacan togaalayo xiisadda laxooska ah ee Boosaaso kayba furantay taasoo maanta lu kala fiirsatay maadaama reeraha Washington ay markoodii horeba carbiyeen askartan ay isa seegeen madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dani. Dhowr korneyl oo ka socda taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa la sheegay inay ciyoon isu dhigi doonaan dhanka magaalo xeebeedda Boosaaso si ay lugta u geliyaan moorada cakiran oo ay doonayaan inay wax ka dooriyaan si aanay u sii afdhuubyaalayn iyadoo aan loo garan karin labada dhan kan ay garta siin doonaan. Waxaa la sheegay in madaxweyne Saciid Dani uu isaguna socod witiigis ah ama caalwa ah uu ku tegi doono magaalada ay cawsanayaan askarta amarkiisa diiday ee Boosa. Saciid Cabdillaahi Dani ayaa la filayaa inuu ceelka Boosaaso ka toodhoon doono isagoo oo digriiniya dardaarwarin kama dambaysa ah siin doona wiilasha ilma Diyaano ee lafta dhuunta gashay ku noqday iskuna soo taagay. Dani ayaa sidoo kale damac kaga jira inuu la wareego gacan ku haynta magaalada Boosaaso oo farihiisa darraad ka baxday. Si kastoo ay ahaataba waxaa la sheegayaa in dhabaanba ay labada dhinac dhegta ka huwadeen waan waan abhin iyo maratuur kaga imanayay madaxda dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Puntland kuwaasoo ka duraamanaya in xaashada la hakiyo oo aan looga sii darin. ugu dambeyntii daawadee Mustafa Cagjar madaxweynaha Soomaali Galbeed ayaa galabta markii cadceedu badbadatay ama gol casi caraabe ugu dhuftay sidan iyo ceelka jigjiga oo uu hore uga soo aqoolay kadib markii uu hal habeen argeysa ku ahaa dhinac dhow. Wararka jaqandarista ah ama goofaadhiga ah ee soo gaadhaya karshinta warqabadka iyo kala miirista ee TRTV ayaa dibirka ka dilaaciyey ama sarta ka qarxiyey warar lala meermeerayay oo hadda oo dalaga qaaday. Wararkaasi waxay sheegayaan inuu Cagjar ka codsaday ninka la dhaho Muuse Biixi Cabdi inuu jimiric u sameeyo isla jeerkaasna la soo wado
ama la sameeyo sidii looga soo dejin lahaa haabada berbera isnuug laga soo handaabiyo sida tan iyo daambari isnuugahan ayaa la rabaa in dabkaga kac looga dhigo reeraha Itoobiya ay doonayso in gaar ay cuunta Tigre ay kala gooyaan hunguri cadka iyo labada biyo buuf taasoo ay dhici karto in jidkii hore loogu soo marin jiray dhuunigu uu noqdo beerihii libaaxa looga waashay ama qorcol joogeena waxaa la sheegay in madaxweyne Biixi uu ku yuubay in cagjar maxaa ay nafac ilaa ninkadan ayaa laga faa'iidaystaa taasoo iyana keentay inuu go'aan ka gaari waayo cagjar arrintana sidoo kalena uu kula guryo noqdo sidan iyo taagada Addis Ababa ugu dambeyn daawada kirirka oo la ogaa inay dambaabi jirtay Somaliland xilligii gumaysigana loo daba kadhiibay Itoobiya ayaa la moodaa inuu kirirka shanad xaalkiisu yahay dibibooyga uu dhitiyaa oo haddiiba ileen waa la yidhaahdaa ay sidu sidii noqon weydo ama ay Itoobiya isku sakalanto ama ilmagaleen ku ragmo inay bogcadda iyo barada keliya ay nabta kula soo eran karaan Soomaali galbeed uu yahay ceelka Hargeysa iyo cawaankiisa isaguna madaxweyne Biixi oo kabtiisa Facebook qoraal ku soo gasangeeray bacdal qaxwihii galabta ayaa ku afgabaasiday in Jigjiga iyo Hargeysa ay yihiin sawa sawa intaa waranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegne waa Maxamed Aadan dirirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante dabiibka allah haye daawadan qofkii rabow degalkaagay maanta timi duniduna way daawatee adoon dacallada ka dhaafin dalaq soo dhefoontayn inkastoo lagu sheego daawooyin kala noonooca iyo kiniino tabaashiir ah oo aan naftaada u wanaagsanayn misena maanta waxaan ku wadaa dhir dabiici ah oo laga sameeyey daawo u roon maqaarka lana dhaho fountain of life waxaa laga sameeyey geed ku yaala dalka Norway iyadoo ay isugu tageen culimada islaamka iyo dhaqaatiirta ugu caansan carreeda wixii kaga duwanyan waxa waaye dawadeena dabiiciga ah waxaa ku qoran number la dhaho natural product number numberkaas waxaa bixiya keliya wasaaradda caafimaadka kanada taas waxay ku cadeeyeen maadaama wasaaradda caafimaadka kanada soo xaqiijisay inay tahay safe oo qof kasta isticmaali karo marka taas waa waxa oo aan aad ugu hubsaday inay tahay adigoo daawo kale oo kiimika ahi kuu socoto ayaad isticmaali kartaa iyadoo aanay waxba yeelin nafahaan iyo jirahaanba 10 dhibcood ayaad ka qasan doontaa goojada ay ku jirto iyadoo geedkan asalka ahi ka dabiibi doono sonkorta ama macaanka kixda wadna xanuunka babaasiirta gaastariga infekshinka iyo weliba xanuunka maqaarka ama dubka jidhka haleela sida lafaha iyo rheumatismka maaha iidhe maaha xayisiis maaha iska qaado ee waa mid la tijaabiyey waayadeed dawada ilaahay baa haya fountain of life na way dadaalaysaa waxaan iibana waxa waa midda dabiiciga ku sheegay iyo midka wajiga la marsado tan wajiga la marsado darteed aan tan dabiiciga loo sameeyay sababtoo ah markay tan wajiga la marsaday kambariga wuxuu sameeyay competition tartan qof walba waxa uu 30 maalmood isticmaal waxa iska qaadaa before iyo after sawir ah ki Africa joogay ki China joogay ki UK Canada joogay haduu yahay nin gabar wiil yar iyo weyn qofka soo isbedelay geedkani wuxuu carreedag soo gaaray Google 2008 balse waa mid ku cusub gayiga Soomaalida ee fadlan la soo eegado kala xiriiriya telefoonada kala ah afar saddex hal lix saddex afar sagaal iyo afar toddoba saddex lix saddex lix sagaal dawada dabiiciga ah iyo dhirta daawada fountain of life.